xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ma yihiin kuwa shacabka wakiil dhabaka ah oo ilaa hadda haysta shaqooyinkii loo igmaday. Daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ma yihiin kuwa ka shaqeynaya shaqooyinkii loo igmaday ilaa hadda. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa la doortay sanadkii 2021-23 bishii May, iyadoo bulshada reer Soomaaliland ay ka filayeen inay ka shaqeeyaan howlo badan oo horyaalla golahaasi, oo ay ka mid tahay samaynta xeerar dadka iyo dalkaba faa'iido u ah, iyo in xildhibaan walba uu deegaanka laga soo doortay u baahiyahooga aasaasiga oo ka shaqeeyo. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa bilowgiiba ku waabareystay khilaafyo xooggan kadib markii loolanka loogu jiray shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo ay si weyn u kala jiidanayeen xisbiyada mucaaridka Soomaaliland oo markaasi ku dhawaaqay isbahaysi iyo xisbi xaakimka kulmiye oo isaguna dadaal xoog la geliyey sidii uu yeelan lahaa shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland. Markii ay dhammaatay doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada, ayaa xildhibaanadu weli waxay la sii kala safnaayeen xisbiyadii ay ka soo baxeen, iyadoo shaqooyin badan oo u yaalay golaha wakiiladuna ay halkaasi ku dayacmeen. Muranka siyaasadeed ee salka ku haya xisbiyada ay ka soo kala baxeen xildhibaanadu ayaa laga dareemayay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland. Xildhibaanada ayaa marar badan gacanta isku saaray xarunta golaha wakiilada, iyadoo mararka qaarna ay xaaladdu xumaatay oo xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ay soo gaadheen ciidamada booliisku si ay xildhibaanada u kala badbaadiyaan. Hadda golaha wakiilada Soomaaliland ayaa wajahaya kala qaybsanaan weyn kadib markii ay dhowaan xildhibaanada golaha oo u badnaa mucaarid ay ansixiyeen mooshin sheegaya in doorashada madaxtooyada iyo tan ururada la israaciyo. Xildhibaanada muxaafidka ayaa si weyn uga soo horjeestay arrintaasi, iyagoo ku goodiyay in aan goluhu furmi doonin ilaa sharciyadda lagu soo laabto, taasoo keentay in golaha wakiilada Soomaaliland uu shaqayn waayo isla markaana uu furmi waayo maalintii saddexaad koramka uu buuxsami waayey awgeed. Sidoo kale, warar hoosoo la helaya ayaa sheegaya in xildhibaanada muxaafidka iyo kuwa taageersan ururada ay qorsheynayaan inay xilka xayoobin ku sameeyaan gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo ku eedeynaya in golaha oo aan koorumku buuxin la ansixiyay laba xeero muhiim ah isla markaana uu gudoomiyuhu furay. Haddaba daawadayaal, ilaa hadda lama garanayo halka uu ku dhammaan doono khilaafka xooggan ee golaha wakiilada Soomaaliland, iyadoo bulsho badan oo reer Soomaaliland oo isbeddel u codeysay ay isweydiinayaan goorta ay xildhibaanada Soomaaliland ka shaqeyn doonaan howlaha horyaalla. Cabdirasaaq Axmed Adantega, Telefishanka Caalamiga Sim News, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Tayo waa telesom.